nin u dhashay dalka Australia oo soo qaatay 19 sano oo xabsi ah si qaldan ah kadib markii lagu eedeeyay inuu dilay sarkaal sare oo booliska ayaa hadda helay magdhow lacageed oo dhan $4.8 million. David Eastman ayaa sanadkii 1989 lagu xukumay xabsi dayn isagoo lagu haysay dilka Colin oo 6 sano markaasi ka hor la dilay ahaana ku xigeenka taliyaha booliska federaalka Australia. Dilka sarkaalkani ayaa Australia ka dhalisay qalalaase sharci iyo mid siyaasadeed waxaana lagu furay baaristi ugu weyneed ibid. Master Colin ayaa laba xabadood lagaga dhuftay madax isaga oo hortaagan gurigiisa oo ku yaala magaalada Canberra ee caasimadda ah wuxuuna noqday sarkaalkii ugu sareeyay ee la dilay booliska Australia. Kadib Master Eastman ayaa loo xiray dilka balse 19 sano kadib ayay maxkamadda racfaanka ku xukuntay in si qaldan loo xukumay tahayna in la sii daayo lana siiyo magdhow 100 qof oo markhaati ah ayaa la dhageystay qiraalkooda xilliga racfaanka. Inta uu xabsiga ku jiray waxaa dhintay walaalkiis iyo walaashiis Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud. Warka Star TV.